ورا محمد عربي اسماعيل ولا لا يا يا شيغي ان بو غبد باده يا بارجه دب دع كو يمي خيلغه لا قبانيو سيده كلا قراغ وحا وفافاين كبيعيه بو غنبد باده يا بارجه او كو سابسن هلغنكي اسنم جيست كلا قراغ وحا ورالي غلين كبيعيه دب دع كو يمي وقتي لا قبان لها ولا لا يا او كهدليا اريمهاسي يا اريمه كلا وحا هادلديسي كميدا ها ربو كن مناسبتيس وحا بيغنا لبيتو كامبي تمن دمبي لكن سواد شي او كيميتا dimiskaygis google biiray heegayo taariikhda dib loo yiri heegayo ayaa loo baxay family-ga qayb kamid ah ku sabsan yahay buugga laga qoray buugga ayaa doonayay dib u eegaan laakiin waqti uu ma aqoonsanay waxa la qaban karaa maasfadaas lana sii karo ayaynu insha allah dib u saacin doonaa buuggan waxaanu wax maani maayaa haddii buuggu dib u noqdo dhaco xub aynan hayn baas ku kordhiso buuggu ma aynan ku laada xub ma laada sida oo sax sax markasta oo waqti dib u soo baxo waxaanay u dhacday saas ma family xub ku saabsan yahay gaarigaa ku saabsan family buuggii ayaa doonaya taariikhda dib u eegaa taariikhda ayaa laga qoray kan family buug ka dhashay ragii rag baa fuliyaa halkan laakiin mid ahaa maxaa la haashay diiriyay lixda iyo bilaxda oo labada hawlgal ku kala xusan marka labada hawlgal ayay dib u eegay familigii ka dhashay labada nin ee hawlgalkaas ku soo taraan inay dib u eegaan taariikhda buugga ay doonaan insha allah waqtiga ugu macquulsan ee sixitaanka taariikhdaas ay dhacdo dib loo eego lagana saaro wixii qalada ku jiri kara laguna soo kordhiyo wixii fog ee ka dhiman ay ku shaqayn doonaa dibna waxa uu soo gudbiyay doona buugga insha allah taala shacabki diyaarka ama sabtaas inay ka qayb qaataan buuggaas inay iibsadaan ilaa haddadan soo wacayay iga cusinayay inay buuggaas ay helaan way ka raali gelin inay mid ku wada dhaco laakiin insha allah isagoo ku xub ballaadhan ku kala xubgeen taariikhdaas kama sugan tahay ayuu ayay heli doontaa buuggaas maalmaha soo socda insha allah taala.